haweenka gabdhaha waa caado dhaqameed laga dhaqmo wadamo badan oo caalamka ah. Balse dhulka Soomaalida ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga isticmaalo gudniinka. Sanad kasta, ku dhawaad 200 million ayaa la gudaa sida lagu sheegay daraasad ay samaysay Hay’adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha haweenka. Isla hay’addan ayaa shaacisay in gabdhaha Soomaalida 98% la gudo. Awbare waxay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga u jirtaa ku dhawaad 80 kilometer. Tani waa sheekada Ayaan Xasan Ciga, waa hooyo 45 jir ah, waa dhibana ku nool degmada Awbare ee gobolka Faafan. Waxay ka sheekaynaysaa dhibaatadii ay ka soo martay gudniinka fircooniga.